Outlet. Habeen habeen wacno wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka gudiisa dibadiisa ba habeenkan caawa naga soo gaaray annagu ko idin ka soo gudbin doona telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xarundiisa magaalada Hargeysa daawadayaal waxa warkayna hayaa anigu Cabdishakuur Haybe Maxamed imikana waxaad ku soo dhawaataan qodobadii warka ugu doogaroonaa habeenkan caawa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaya ayaa maanta furay shirweynihii saddexaad ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Shirweynihii ururka siyaasadeedka jamhuuriga ayaa maanta soo gabagabeeyay halkaas oo lagu doortay hoggaanka sare ee ururka siyaasadeedka jamhuuriga. Maanta furmay shirweynaha koowaad ee ururka siyaasadeedka NDP oo ka furmay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Mayorka magaalada Burco ayaa booqday masaajid dhawaanaha laga deernay oo ku yaalla magaalada Burco. Ururka samafalka ee Tawfiiq ayaa maanta deeq lacageed gaarsiiyay qoys xanuunka dhimirka maskaxda ka qaba oo ku nool magaalada Boorama. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qaar ka mid ah qodobadeena ugu doon karnaa warkeena habeenkan caawa. Imikana waxaad soo dhawaataan isagoo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa maanta furay shirweynihii saddexaad ee xisbiga xaakimka talada haya ee kulmiye. Shirweynahan ayaa ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waraamuurta ku saabsanna waxaa noo hayay wariye Cabdiraxmaan Isbatoore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa maanta furay shirweynihii saddexaad ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye oo maanta si rasmi ah ugu furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirweynahaasi oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku xigeenka wada golaha wakiilada Soomaaliland, gudoomiye ku xigeenka labaad badiba golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland xildhibaano marti sharaf aad u fara badan salaadiin aqoonyahano dhalinyaro iyo haween shirweynahan oo ahaa mid si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso hidaha iyo dhaqanka iyo welibana qudbada kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo qudbad ka jeediyay shirweynahaasi saddexaad ee xisbiga talada dalka haye kulmiye ayaa waxa uu madaxweynuhu faahfaahin dheer ka bixiyay sooyaalkii taariikheed ee xisbiga talada dalka haye kulmiye isagoo sheegay in xisbiga talada dalka ayaa kulmiye uu soo maray duruufo kala duwan iyo gudgudoonka siyaasadda Soomaaliland. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Soomaaliland tan iyo intii xilka ay qabteen in balanqaadkii xisbiga kulmiye uu sameeyey ee xukuumadda haatan dhisana ay ka aasaasantay ay wax badan qabteen. Waxaana uu sheegay in dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha ay wax badan ka qabteen. Waxa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo uu faahfaahin dheer ka bixiyay hawlihii kala duwanaa ee xukuumaddiisu qabatay isagoo sheegay in mashaariic fara badan oo ay ka mid ah mashruucii lagu soo saaray bariiska ay fiirso xukuumaddiisu isagoo tilmaamay in bariiska ugu horeeya dalka laga soo saaro la tijaabiyay oo uu noqday mid hirgalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sheegay dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka waxyaabaha ay ka qabteen isagoo sheegay in horumar ballaadhan ay ka sameeyeen dhinacyadaasi. Waxa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka hadlay dhinaca la dagaalanka musuqmaasuqa isagoo sheegay in xukuumaddiisu tahay tii ugu horreysay ee dad u xidha arrimo musuqmaasuq
waxana uu madaxweynuhu jawaab kulul ka bixiyay warar ay warbaahintu qortay isagoo sheegay in madaxweynuhu in gargaarka raashinka ee la lunsado aanay inta badan waxba ka jirin isagoo sheegay in xukuumadiisu tahay tii ugu horeysay ee gargaar dalka keenta oo raashin dadkeeda danyarta wax u qaybisa waxa kale oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo jeediyay 15ka urur siyaasadeed iyo 3 xisbi qaran inay doorashada golayaasha deegaanka iyo tartanka dhinaca dimuqraadiyadda aanay wax dhibaato ama aanay xurguf siyaasadeed aanay dhexmarin isagoo sheegay in ay dhinaca kubadda u wada laagaan waxa kale oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sheegay in xukuumadiisu horumar ballaanan dhinacyo badan ka sameysay dhinaca kale sanalkaas waxa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa kulmiye Mujaahid Muuse Dixi Cabdi waxana uu ka waramay taariikhda uu soo maray xisbiga talada dalka ayaa kulmiye isagoo sheegay in sanadii 2002 la aasaasay xisbiga kulmiye sanad mareeye duruufo siyaasadeed oo kala duwan waxana uu sheegay in sanadii 2003 sideetan cod ay kaga tageen doorashadii waqtigaasi madaxtinimada ay dhacday waxana uu sheegay in sanadkii 2010kii ay ku guuleysteen kursiga waxana uu mahadceliyay bulshada Soomaaliland weynaan xisbi kulmiye oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa bari la soo gabagabeyn doona Abdiraxmaan Cismaan Isbatoore bulsha TV magaalada Hargeysa urur siyaasadeedka jamhuuriga ayaa maanta soo gabagabeeyay shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka isla markaana ku doortay gudoomiyaha urur siyaasadeedka jamhuuriga iyagoo u doortay Axmed Saldoon Xasan halka gudoomiyaha xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka ay u doorteen Farxaan Siciid Xirsi shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka jamhuuriga oo maalintii shalay ka bilaabmay hotel xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa intii uu socda lagu gorfeynayay xeerka barnaamijka ururka iyo dhismaha hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka jamhuuriga waxaa ka soo qayb galay ergooyinka kala yimid 13 gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland xubna ka socday urur siyaasadeedka uu dhisiyay mas'uuliyiinta ugu sareysa ee xisbiga mucaaradka udub waxa uu ugu horeyn ka hadlay Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil waxa uu sheegay in urur siyaasadeedka jamhuuriga uu ka mid yahay ururada mucaaradka una u taagan yahay sidii uu mideyn lahaa ururada kale ee mucaaradka waxa kale oo ka hadlay bara saabkii hore ee gobolka Maroodijeex Maxamed Cabdi Daawud oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareysa ee xisbiga mucaaradka udub waxa uu ku amaanay habka dimuqraadiyadda ee uu qabsadeen shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka jamhuuriga waxaanu Ilaahay uga baryay inuu ka mid noqdaan saddexda xisbi ee ugu soo hara talada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa isna ka hadlay Maxamed Xaaji Maxamuud oo ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka u dhis shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka NDB ayaa maanta ka furmay hotel Crown ee magaalada Hargeysa waramuurta ku saabsan waxa noo ay wariyay Cali Mahdi aflatii weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen taageerayaasha ururka NDB salaadiina qoonyahan dhalinyarada haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa waxay ka qabsoontay hotel Crown ee magaalada Hargeysa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheikh Ismaaciil Xasan Faarax oo ku dheeraaday ahamiyadda haweenku u leeyahay dalkeena isagoo tibaaxay mowqifka ay diintu ka qabto in haweenay madaxweyne u noqoto ummad muslima oo uu ku saleeyay in diinteena suubani qabto in haddii ummadi isku raacdo inay hoggaamisa haweenay ay diintu u ogoshahay Axmed Maxamed Jaama oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka NDB ayaa warbixin kooban ka bixiyay waqtiga la aasaasay sababta loo aasaasay iyo marxaladihii kala gadisnaa ee uu soo maray ururka NDP dhanka kale gudoomiyaha shirweynahan ayaa isaguna hoosta ka xariiqay mabaadiida shirweynahan lagaga hadli doono Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray oo ka mid ahaa marti sharaftii halkaasi ka hadashay waxa uuna carabka ku dhuftay sida ay ka salaadiin ahaan u soo dhaweynayaan ururka haweenweynaha Soomaaliland isagoo tilmaamay Marwa Foosiye Xaaji Aadan inay tahay qof u qalanta hanashada kursiga madaxtinimo ee Soomaaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdullaahi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka digay dhibaato safgaran waa oo ka dhex dhalata urur siyaasadeedada u tartamaya doorashooyinka Soomaaliland waxa kale oo uu Suldaan Maxamed istibaaxay inay Foosiye tahay haweenay ka soo jeeda qoyskii tacliinta Soomaaliland u horseeday gudoomiyaha garabka dhalinyarada ururka NDB wasiirkii hore duulista Cali Maxamed Waran Cadde Cismaan Hindi iyo qaar ka mid ah ka soo qayb galayaasha ayaa dhankooda soo dhaweeyay hanka siyaasadeed ee Marwa Foosiye Xaaji Aadan intaasi kadib waxaa cod gacantaaga lagu meelmariyay duurka iyo golaha dhexe ee ururkan NDB uu yeelan doono waxaana si toosa loo gudagalay codayn loo qaaday musharaxiinta ku tartamaya hoggaanka sare ee ay ka mid yihiin gudoomiyaha urur
ururka ku xigeenka gudoomiyaha iyo xogayaha guud ee ururka iyadoo marwafoosiya Yuusuf Haaji Aadan Qabile cod midaysan oo nahayn turxaan loogu doortay gudoomiyaha rasmiga ah ee urur siyaasadeedkan NDP halka mudane Cabdi Casiis loo doortay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee ururka NDP xogayaha guud ee NDP na qalinka loogu duugay Axmed Maxamed Jama codayntan lagu meelmariyay hoggaanka ugu sarreeya ee urur siyaasadeedka NDP kadib waxa ayna dhankeeda ka hadashay Marwe Ilhan Xasan Cali Faleebo oo ka mid ah musharaxiinta da'da yar ee ku loolamaya jagada maayarnimo ee golaha deegaanka Hargeysa kuna abtirsata ururka NDP gudoomiyaha ururka NDP ee gobolka Tagdheero isna ku hadlay afka gudoomiyeyaasha gobollada ayaa ballan qaaday in si ka fiican taageeradii ay u muujiyeen waqtigii kunka qof ay u taageeri doonaan ururka NDP ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha rasmiga ah ee NDP Marwe Foosiye Yuusuf Haaji Aadan oo mahadnaq u dirtay dhammaan taageerayaasha ururka NDP iyadoo tilmaantay inay maanta u tahay haween weynaha reer Soomaaliland maalin taariikhiya tahayna waqtigii ugu horreeyay ee ay helaan urur ay gaar u leeyihiin xildhibaan Cabdiqafaar Daahir Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada dawladda ku meelgaarka ah Soomaaliya kana soo jeeda Soomaaliland oo wareysi siinay Bulsho TV ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyada siyaasadeed ee Soomaaliland waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siidaanyo oo uu sheegay sida xilkasnimada leh uu magacaabay guddi heer wasiirro ee wada hadal la sameeya dawladda ku meelgaarka ah Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siidaanyo wuxuu ka shaqeynayaa waa rabitaan shacab aragtida Soomaalida ku dhaqan waqooyi waxay rabaan iyo qaabka ay u dhaqmayaan iyo siday u noolaanayaan ayagii jirta xukuumad iyo madaxweyne oo codayaan dadkaasina waxay ka shaqeeyaan sida ay rabaan inay u noolaadaan inay kala shaqeeyaan sidaa daraaddeed caalamka qarbiga dowlka jaarka ibn heesabka hore ama dowladda federaalka ku meelgaarkii midna ma qasbi karto shacabka ku dhaqan jumhuuriyadda Soomaaliland iyo rabitaanku laakiin su-aasha meesha ku jirtaa maxay tahay ma in la kala go'o ama la isku dayo in la kala go'o iyadoo loo marayo dariiqa khaldan ama in la kala go'o amba la wada noolaado iyadoo loo marayo sida sharciga ah in la wada hadlo waa in la wada hadlo talaabada hadda madaxweynuhu qaadayna waxay ka tarjumaysaa wada hadalku inuu keeni karo xal silmiya oo shacabkii labadii shacab dan u ah oo Soomaalina dan u ah in la wada noolaado oo iskaashi siyaasadeed iyo wadajir geliga aynu ku noolnay aynu ku yeelano iyo inaynu dowlad midnimo noqono labadaba awoodda waxa iskala shacab waa markii ugu horeysay oo ay ka hadlaan xildhibaanada dawladda ku meelgaarka Soomaaliya ee ka soo jeeda Soomaaliland Saciid Doore Bulsho TV magaalada Muqdisho daawadayaal intaa waxa ay noo war waxay dalka gudihiisa dibadiisa baabeen kan caawa naga soo gaaray oo idin ka soo gudbinay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho TV waaniga Cabdi Shakuur Eebe Maxamed iyo akhyaartii qaar qayb qaatay waxaan leenahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala